madaxweynaha dowladda Puntland ayaa marka uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad marka uu arkay qodobka 87aad ee dowladda Puntland dastuurkeeda ku qoran markuu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka side ee dowladda Puntland iyo dembiyada culus waxa uu xeeriyey waxaa gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side iyo dembiyada culus ee gobollada Sool iyo Nugaal. Waxaa Dhamis Ciid Xirsi Ibraahim loo magacaabay xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side iyo dembiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool. Waxaa gaashaan la dhahay Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo dembiyada culus ee gobollada Sool iyo Nugaal. Waxaa gaashaan le Axmed Jaamac Maxamed loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ee gobollada Sool iyo Nugaal. Waxaa gaashaan le Siciid Aadan Siciid loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Sool iyo Nugaal. Waxaa gaashaan le Sare Cabdullaahi Cabdi Shire loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn. Waxaa dhammi Cawil Warsami Axmed Maxamed loo magacaabay xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Cayn iyo Mudug. Waxaa dhammi Cabdiweli Maxamuud Maxamed loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn. Waxaa gaashaan leh Cabdi Faarax Cali loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn. Waxaa gaashaan le Ibraahim Bile Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafu. Waxaa dhamme Maxamed Xuseen Axmed loo magacaabay xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafu. Waxaa dhamme Cali Ibraahim Cusmaan loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee gobollada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafu. Waxaa gaashaan le Dhexe Maxamed Cabdinuur loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee Puntland ee gobollada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafu. Waxaa gaashaan le Sahal Cabdi Cartan loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee gobollada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafu.